سند كستا سدح دبيشة شنادي مي وحا عالم كلاغا حسا ما لنتا عالمي غاهي حرية دا صحافة دا تاسو لغو ناقشو عقبداها هور تاگاني صحافة دو اي سي هفنانا او قدتو واجبات كاو حل سارن تهي هاد دبا قدوميها اوركا صحافيين تا سومالي لاني سولجا سكريا احمد محمد ايا شير ترا ايدو او كو قبتي مغالا دا هرقيسا وحاو كاقا هالي حالات دا صحافة دا سومالي لان اي حرية القولكا waxaanu digniin u diray cid kasto oo ku hawlan abuurinta saxaafada iyo saxaafadu ay si hufnaan ay u gudato shaqadeeda waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu ka hadlay saxafiyiin loo geystay xarig oo ilaa hadda ay qaar kood xiray yihiin sanad kasta 3da bisha shanaad ee may waxa caalamka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ah ee xurriyadda saxaafada taas oo lagu naaqasho caqabadaha hortaagan in ay saxaafadu si hufan u gudato waajibaadka ay u xilsaaran tahay sanadkan 2023 waxa xuska maalinta caalamiga ah xal ku dhig looga dhigay qaabaynta xuquuqaha mustaqbalka hadaba sida ku xusan xal ku dhiga sanadkan raadinta xuquuqda aadamaha waxa fura u ah amaba u mudan xurriyadul qawlka kaasi oo noqonaya mid lagu raadin karo dhammaanba xuquuqaha maqan ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja oo u xilsaaran ilaalinta xuquuqda saxafiyinta Soomaaliland waxa uu bogaadinayaa shaqada culus ee hagar la'aanta ah ee ay saxaafadu u hayso bulshada Soomaaliland waxana uu cambaareynayaa talaabo kasta oo saxafiyinta ku abuureysa cabsi keenta in ay shaqadooda gudan kari waayaan waxa ururka saxafiyinta Soomaaliland uu ka xun yahay shan saxafi oo sanadkan gudahiisa xarig loogu geystay magaalada Gabiley iyo waliba hal wariye oo isagana lagu xiray magaalada Ceyrigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxa ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja uu u soo jeedinayaa cid kasta oo ku hawlan waxyeelaynta saxafiyinta iyo guud ahaanba xurriyadul qawlka in ay ka waantoobaan ogaadaana in lagula xisaabtami doono ku xad gudubka xurriyadul qawlka iyo xurriyadda saxaafadda markasta oo ay munaasib noqotaba dhanka kale ururka saxafiyinta Soomaaliland waxa uu ku boorinayaa dhammaan saxafiyinta Soomaaliland in ay mas'uuliyad iska saaraan dheelitirka wararka ka hor inta aan loo baahinin ee aan loo gudbinin bulshada si looga fogaado macluumaad khaldan amaba aan tafatirnayn in uu bulshada u gudbo gaar ahaana wararka ku saabsan xilliyada khilaafaadyadu ay jiraan nooc kasta oo ay yihiinba kana shaqeeyaan tallaabooyinka dhiirigelinaya nabadda guud ee dalka iyo wada noolaanshiyaha bulshada Soomaaliland ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja waxa uu hambalyo u dirayaa guud ahaanba hay'adaha ay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo kor u qaadista aqoonta iyo xirfada saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja kuwaasi oo mar walba aanu ka wada shaqeyno sidii loo horumarin lahaa saxaafadda iyo waliba xurriyadul qawlka iyo xurriyadda saxaafadda liban Cismaan Cali Telefishan Koryaal Hargeysa